بسم الله الرحمن الرحيم. مانتا تاريخ الطيافة لابطن كي بيش كوي توبن هذا لابطن يا سقالي توبن واحد عين أوجن هاي أهم دكتورين تقولا جور تدو وكر دي برلمان كي أمقولي وكيلة مدة دافكا ها يارمي كله صوت حنا مشكرين كي كله شري كساب سنة كوميشن كا حريق يسرع در هذا لقوا حري مدة حدي ودني شير مانتا سوقي بعدين لابد حسبي وعدي ودني أريمه أنا وكذا شواب إنه يكونوا دمبيه بقى وحن صار صارني ورتحافظت كان موقف كلا وضح حسبي معارض أوعد يا وداني يا مدكورين تا سياسة ذي سن يحارد دقود ذلك شري مان تا أي تاريخ التهاي أفر لواتن كبش كوبي تبناد لبا كون يسقال تبان كسوري ما دين لوضح حسبي معارض أوعد يا وداني وجان كودا سرع وحي كل فجورين كجنا عرس ذين مدكورين تا سياسة ذي سن يحارد السياسة ذي يا مرق سن يدرك وقالي وحين أصلا قرتين قضا بدن صوص عدا كو sida la wada og yahay golaha guurtidu waxa ay fadhiyeen 24 sanadood doorasho aan iyadoo ay muddo xiloodkii loo doortay uu ahaa 6 sanadood oo kaliya halka golaha wakiiladuna ka fadhiyaan 14 sanadood doorasho aan iyadoo muddo xiloodkii loo doortay uu ahaa 5 sanadood waxaan nasiib darro ah in maanta muddo kordhin saddexaad oo saddex sano muddo kordhin saddex sanadood ah iyo 2 sanadood ah loo kala kordhiyay golaha guurtida iyo golaha wakiilada iyadoo aan wax talo ah laga weydiin xisbiyada mucaaradka iyo danayaasha kalaba iyadoo muddo kordhintan iyo dhacdooyinkii kale ee soo taxnaa labadii sano ee u dambeeyay ay muujinayaan in geedi socodkii dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka god dheer lagu riday sidaa daraaddeed waxay labada xisbi daadifaynayaan oo aanay sinaba ku aqbalayn muddo kordhintaas sharci darrada ah ee gacanka rimiska ee saaka ka soo baxday golaha guurtida labada xisbi mucaarad ee u cidiya wadani waxa uu cadaatay in madaxweynuhu taladii marorsaday dastuurkii iyo sharciyiina si badheer ugu tuntay dalkiina ku maamulayo hanaanka litaalisnimaa saddex xisbiyada u cidiya wadani waxa ay cod dheer bulshada reer Soomaaliland ugu cadeynayaan in aanay wax wada shaqayn ah la yeelan doonin komishinka doorashooyinka qaranka ilaa inta laga saarayo xubnaha aan buuxin shuruudihii sharcigu dhigay afar labada xisbi ee u cid iyo wadani waxa ay sameeyeen guddi wada jir ah oo ka soo talab bixiyay talaabooyinka lagaga hortagayo muddo kordhinta danaha siyaasadeed ku timid iyo talamaroorsiga ee baalmarsan soo jeedintii ay isla garteen dhammaan danayaasha doorashada oo ahayd muddo kordhin farsamo ahaaneed technical extension oo ahaa 10 bilood ugu dambeyn qodobka shanaad waxay labada xisbi ee u cidiya wadani si wada jir ah u cambaareynayaan xarig kasta oo sharci darro ah oo muwaadiniinta lagula kacay iyo weerarkii ku dhacay xisbiga wadani ee lagu qabsaday xaruntiisa sifada sharci darrada ah laguna xirxiray mas-uuliyiintii sarsare iyo taageerayaashiisiiba waxa ayna labada xisbi ka digayaan si socodka arrimahaasi in ay dalkan gaarsiin karto xaalad aanu ka soo kaban karin wabillaahi tawfiiq dhammaan bulshada reer Soomaaliland halka saxaafadda kala socota saxaafadda iyo inta halka joogtaba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu salaan kadib waxaa runtii wixii ay labada xisbi ku heshiiyeen ee madaxdooda soo saareen akhriyey professor Abiyan ayaa si wacan u akhriyey oo dhammaystiran oo anigu waan faahfaahinayaa uun waxa aa ogtihiin oo bulshada reer Soomaaliland la wada socotaa siyaabaha ay maanta wax u socdaan ee guracan ee siyaasadii dalku waxa weeye u socoto wadada ay qaaday ee khaldan oo muuqata inay tahay waddo kaligitalis ah oo aan la dhageysanaynin cidna yacni waxa weeye la dhageysanaynin ma aha mid laga baryayana oo muuse iyo waxa weeye qof kaloo madaxa toona laga baryayo in la dhageysto ee dastuurka Soomaaliland baa muwaadiniinta u damaanad qaaday muxuu u damaanad qaaday muwaadiniinta waxay Soomaaliland ku dhisantahay tala wadaag iyo nidaamka xisbiyada badan xisbiyadu ma aha wax iska soo baxay waa wax sharci ku fadhiya oo dastuuriya sax ma aha in la dhageysan waaya oo qof jujuuba oo ay tala ku socotaa waxaa la odhan lahaa dastuurka la odhan lahaa talada hebel inoogu daaya lama odhan sidaa darteed
waxa qodobada laga hadlay isla gaareen labada xisbi kamid ah muddo kordhinta waxa ogeydeen tala wadaag baa laga yeelan jiray xisbiyada loo yeeri jiray waa haday timaado waxa loo oran jiray maxaa loo baahan yahay kadibna waxba la isla garan jiray waxa la isla gartay shirkii u dambeeyay ee ku qabsooyay madaxtooyada heshiis ka soo baxay 10 bilood baa la isla gartay 10kii bilood ee la isla gartay ee waxa weeye gaaliya islaam ba la isku wadoogaa maanta waxaan ahayn baa soo baxay laba sanadood baa la kordhiyey oo ah wakiilada iyo saddex sanadooda guurtiga ah waa khalad waa waxaan lagu heshiin waa waxaan u cuntamin sidii uu ka dhawaajiyey abiyan ee qoraalka ku xusnayd 14 sanadood bay fadhiyeen iyadoon doorasho dhicin shan sanoo la doortay inuu 10 sano ninku sii fadhi 9 sano fadhiyey maantana laba loogu daraa iyadoo wax sababaya aanay jirin oo weliba marka hore ay qodobka dastuuriga in cuskana ahaa kii tilmaamayay in duruufo siyaasade ee duruufo waxa weeye abaaro iyo dhulgariib si kastaba ha u dhacdo hadday dhacdo yacni arrimaha noocaasa loo cuskan jiray force majora haddaan force majora ba dhicin laakiinse aan iraahdaba marar badan baa sidan lagu kordhiyey maanta maxaa lagu kordhinayaa maxaa loo cuskanayaa waxlaaliya wax loo cuskaday la garan maayo saddex sannadood oo la kordhiyo iyagoo 26 sannadood aan doorasho gelin iyadoo baarlamaanku 14 hore aan 14 fadhiyo 9 sannadood aanu doorasho gelin markii muddooyinka dhammaatay oo haddana maanta laba lagu abaalmariyo kale laba sano laydi kordhiyey iyadoo weliba xisbiyadii doorashada waxa weeye lahaa ay joogaan ay leeyihiin waar suurtagal maha waxa ay ku heshiiyeen la dadafeeyo banaan la iska dhigay waxaa muuqata talamaroorsi sidii qoraalkaba ka mid ahayd talamaroorsigu dee wuu muuqdaayo madaxweyne muuse waxaa ka muuqata talamaroorsi oo aanigan sheegayeele hanaankii dastuurku dhigay ee yidhi hanaanka xisbiyada badan iyo tala wadaag ayuu ku dhisan yahay aasaasiyaadka dastuurka ku sugnaa waxba lagama weydiin waa arkayseeno reer somaliland oo mudankiisi ah ayaa u tegey oo aan mar lahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn oo mid waliba farmada kale yihin hadda saddex waxa weeye guurti oo kala dambeysa ama saddex odayaal oo erga ah oo kala dambeeya ayaa noo yimi mid waliba wuxuu lahaa ergaanu nahayo waxaanu soconnaa reer wadani una suga isu soo baxa iyo hawsha joojiya nasuga waanu tegaynaa midkoodna albaabka ugama gelin lahada ilaa hadda midkoodna wax la sugaya waa meesheeda ilaa hadda albaabka ugama gelin waxay muujinaysaa malaha madaxweyne muuse wuxuuba u yaqaanaa fiicnaan iyo raganimo iyo adeyg buu malaha u yaqaanaa adeygu moodi jiray ee sheegan jiray ayuu u yaqaanaa adeygu waa qofka ku adkaada cadowgiisa maaha ka shicibkiisa ku adkaada ka shicibkiisa ku durduriya maaha adeygu waa ka cadowga ku adkaada waxaa muuqata inuu ka dhigtay sharciga ku adkaada inuu sharciga ku durduriyo oo waxa weeye ku durduriyo waxa weeye shicibkii oo maxaa u dambeeyey dee waxaa u dambeeyey xafiiskano ciidama la dhigayo la qabsada ogeydana aanu ku soo galay annagoo lugeynana soo galayo halkaa ilaa halkaa xabadu mar walba socoto bowda lagu hayay hadda xafiiskaanu ku soo soconaa hadda xafiiska ayaanu ku soo soconaa waxaan arkay inuu wasiiro maalin hadlayoole 12 xabaan rido anigana booliska 1000 igu riday oo xirsi baa watay isagii baa dembigii qaranayo 12 xabaa riday buu yiri 12 xabadood baan riday buu yiri haddaday u fiirsada waran waxbad maanaan ridin xafiiska aanu kusoo soconay rasaas degarka loo geliyey kuwa noocaasa dalishan doona oran doona shalay baa la ridi jiray ceenkana la samayn jiray waar waa sharci darro waar waa kibir iyo adyad waa waxaan qaban waxaanu leenahay laga daayay nin soomaaliyeed baa hore looga sheegay qabqab dhaafay ayay laba qabiil qaranku waaya waar yaadhaq taa la aqbali maayo waar socon mayso meel gaadhi mayso waataynu shalay diidnay yaynaan waxaan soconayn waxaan milga ahayn waxaan ummadda u cuntabin waxaaraan oo sharciga iyo waxa way caqligaba ku qaldan yaynaan ku dhaqmin waxaa muuqata komishinka doorashooyinka oo madaxweyne muuse uu si jujuuba ku soo mariyey waxaan arkayay madaxweyne oo leh anigu baarlamaankaan u gudbiyo haddii baarlamaanka ansixiyey bal waxa ka warantaan haddaad tidhaahdo iminka weyse qaadan maayo waan tukanayaa ma salaad baa jirtaa daadeer waa salaad bilaa weysaa
مدحوينا وحلونا دادا الصلاة بلا ويساها تكني شروطها شروطها الصلاة دلقوا أقبل صومها أي ويسادو كوته أو إسلام نوذا كوته شروطه حتى يبوحين وايين ومحي حسب يدو لا تاقين ورمان كانوا شروطي ما يبوحين قار كميدي بل كو آن بوحين بها لغب صدو كو بوحي بها لغب صدو شروطي ما يبوحينو وحسبيهنو حسبي بو شلي هايو نين حسبيه ينو قرقادي ما ينين دحا سيدا شرع قد قيو شرع حتى أوران ما يو حن صوب بندقنا قار كو ديغو قولي وحو يدحف ديا لكن حسب أوران حاركو إنو قفكو حسبيهن يهي إن حسبيهن يهي أو حسبي وحوي أكتف كي يهي أما هو حسبي كي يهي قفر فرعون ده در يغو حلك هيا يغو شغك هيا يغو وحوي يشرك فرديا يغو هدلا يصحف ديك هدلا يبوال هيا ده آدر تاسوان إنده اسكو قبط أولا يهدو وحن مري شرعيقان مري بارلمان كان مري واروح حارانا بارلمان كو حلالين ماي بارلمان كو حلالي وحان حارانا هين أيو حلالي مركد ما حاران تبين كرو ما حلالين كرو وح يعني هو يا حارانا ويا خو هدانا قود بدي ببوحين صورة قلمة وقدم بين سيدا وحصي صاحب كي حدقة ما دحدي ودني أحد حدا يا مواد كستو غير الشرع كحدا بوان عم بارين وكزور جدا وح وقتي ساكا الله جسوا جوريسيو لحد يسوا إحنا مالك كين أنا نوى نلودي ذي إنه محك بده تجنو دستور كحوراني محك بده وين فراتا دستور كهذا أوراني أنا قمان سميسن محكمة وين فراتة وأن لودي ذي مسؤولين تحسبيه ذي نجلان جورا لجو كاني جورا نوالجو علي محاول بهوري وحاولري ما أنت وحي كوري محكمة اللي بهورجين وتضرع شو وأن محكمة اللي جين ده هذا الشرع وحورنا يعفر يلا واتنسى عضو هذا الشرع كتوما تو هذا الشرع ده هذا الكوكس عن ما يه أما إني هو اللي بدأ الشرع جيسة تورته كو قاتو أما إنه شرع احترامه شرع بينه كوه شيني ندام بينه كوه شيني وحبينه ديك سنلي وروحي أن كوهشينة أن احترام وحنو لنا سومالي لان وحيكو صعانا ماشا وحيكو صعانا ماشا وهل كان كسو قادي إني شرعي قانا لرعو الله إلاليو وحي كالانا وليبا لغا وضطاشو دا وحبادن وضطاشي إيو إسو تناسلو قادو إي حديثة مدحوين موسى ويري أنو كليقي بان قعانتا كوبادا كودا لنا يا da wixii ka soo baxa taariikhda qori doonto anaga waxba naga sii oo maatanti waxaan ka jawaabnaa waxaan yeleena wanaagan sheegnaayo waanu ka jawaabnaayo commissionku waa wax umada u dhaxeeyo waa judge ama waa qaadi la isku khasbana lama aragna lagu khasbimaayo waa maatanti